بسم الله الرحمن الرحيم. أنا قرشها يجو وحوية الحمد لله رب العالمين. أطلع شكرا لي وقل عال حارض بعد يقول أكسبتها تدخل أخص الله في قيودي أنت بدل قيود أحباب القارد كالمو يو سودويد أهل صحيح سنة ومكل من اتفاش دالكي واقق واي كتاقير بغشو يعرفتي قود أو دولك سوكرا حدو هجوم دا هولا بدل أو ماشا تاكا ويخوصي دمال نواجيا وجهات دي رأي يوقف قلب الجدل في دهائف deegaan nabada iyo doorasho xalaal ah ay ka dhacaan ayaa miiska saaran oo doorashooyinka dhahayna ee haddii wax weeyaan wada sugayaan deegaanku noqdeeyaan xalaal oo nabada ah iyadana waa waxa guddiga aad u gejinay marka xaabaha iyagu waxay wajahayaan oo ku socdayaan in uu deegaanku walwal sameeyo حق صلاة الله سبيه تذكر أياد حمد آل خمسيه إلى إسلام المعمل كله كان ورقة الوحل الأسوية يحييه وفي سلعة أهلك أيضا قطرة وحل الرجيلة يعني معمل بركي سيئة دولتي سيئة وصلاة وحلقة وحل الضالان ولكن حال الله هي بسلعة سيئة هو الجنان دولان هذه الله هو الدنيا القرار وقرتي مركع xaaladahaas oo dhan marka laga soo gudbo magaalada Gurceel waad u jeedaa dadka ma haystaan adeegyada aasaasiga ah qaar kood caafimaadkii iyo waxyaabahaas ayaa maxaa ugu tala gashay qorshahaas waxa weeyaan waxa lagu tala galay xagga caafimaadka xagga adeegyada gurigaada fadhaynta fulaanti kalmad muhiima way socdaan oo beelo badan laga soo gaaray waxaa baahiyaha mid jira laakiin runtii si baway ayaanu u gurbada ugu sameeynay weliba faraha lagu haya shaqo fiican ayaa la socota hay'adaha caalamiga ah ee runtii waa ayuu soo gurbadeen dhan waxa la kala wargeynay dowladda sharafta ay xiriirto oo loo qeybtay aad iyo aad arrimahaasi wax weeyay Gurceel saaxi qofkii joogay meel dagaal ka dhacay oo weeka waxa weeyaan waxa ka muuqata iyo iyo wadaag aad u sarreeya ilaahay u sadiya leedahay marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waxaan rabaa kale inaan dadka u sheego in axda joogi sida loola socdo ogti dagaalada Soomaaliyeed waxaa aad loo baahiyey in magaalada ay burburtay geeduna ay aad u fara badan tahay waxaas markaa nimid low bartaan la sameeyay aad looga yaabay wax aad u gaar runtii magaalada way kooban tahay dara wax gaarin isqal qaliil oo kale waa burburay meelaha kale waxay ku sugan yihiin waxay la sheegay aad uga nastahay waxaad gaarin la ku aad ku nastahay xagga geedida labada dhacdo markii loo qulqulay meelaha ay dhacdo baahiyeen runtii aad uga hooseeyaan dad sacaba oo halkaas ku dhintada ayagoo aad aad iyo aad u hooseeyaan ama waxaa dhihi karaa ma jiraanba wax la bilaabay ama wax gaarin oo dhaqaalaha iyo hantida dadku ay wada jiraan markii aan lubeesha tagnay aadan aftarsi oo qoyaabay wasiir wax tiro koob ah ma haysan geerida halkaasi ka dhacday dhinacyadii dagaalamaya hadday noqdaan iyo shacab wax tiro koob ah la sameeyay oo ma jirtaa sideeda horta dagaalka markii uu qarxay dadka shacabiga dagaal waa ka baxay maalintii koowaad oo dagaalku ku dhacay dhalinyaro yar yar oo ku arkay dukaamada iyo meelaha inay ilaaliyaan ayay joogayuguna dadayay dadka midna waxay ma gaarin suuxa dambana dabaartood ba inay magaalka baxaan oo waaday way ka baxeen halaabo sheegay inaan geedida sacab dadka sacabiga ay taasiiro tahay dhinacyada dagaalada ayaga laftigoodu waxay ahaayeen wax ka duwan wixii hore dhoweyd tirkob ah hebel iyo hebel
runtii baan waa dambaxay laakiin nambar ahaan aad iyo aad uga hooseysa wixii lahay bismillaahi raxmaani raxiim anaga qorshaha iyagu waxa uu yahay alxamdulilahi rabbil caalamiin hadda meesha galaalay waa qurceel xaaladuna aad bay u wanaagsan tahay dadkuna waa kusoo laabtay guyahoodii inta badan lagu yahoodo waxbaba gaadin kaalmo iyo soo dhaweyn aada u sareysana waa la kulmeen oo intarnaasha dalkii localka waa ay ka taageereen boqosho iyo aragti guud oo dowladda ay soo qaraxdo hujoogda howlo badan oo meesha hadda kabar iyo kuwasi dibanna way jiraan wajahaadayada iyo wax iyo qaabka kalbi jadalkayda ahaa deegaanka nabada iyo doorasho xalaala ay ka dhacaan ayaa miiska saaran oo doorashooyinka la hayeyna haddii waxa weeyaan waa la sugayaan deegaanku wuxuu noqdo deegaanka xalaala oo nabadana iyadana waa waxa guntiga aada u gejinay marka xaaladaha iyagu waxay wajahayaan oo ku socdayaan in uu deegaanku u warwar sameeyo xagga soladoodada la sameeyo dadkuna ay hadda hamda aada u fahamsan yihiin inay ilaashadaan maamulkooda kala warqabaan waxa la isku hayaa iyo waxay yihiin wixii sidaas arrinku ay noqotana waxaa la rajeynayaa in maamul dadkiisa iyo dowladiisa uga socdaan waxba ka waxbaadaan marka xaaladaha iyagu sidaasay ku wajahnaan doonaan haddii allaha awooda ay ogolaado waa gartay marka xaaladahaas oo dhan marka laga soo gudbo magaalada gurceel waad u jeedaa dadka ma haystaan adeegyada asaasiga qaarkood caafimaadkii iyo waxyaabahaas ayaa maxaa ugu talagasheen qorshahaas waxa weyaan waxaan ugu talagalay xagga caafimaadka xagga adeegyadafaqaynta runaantii kaalmooyin muhiima way socdaan oo beelo badan laga soo gaaray waxa baahiyuhu haba jiraan laakiin runtii si bal weyn ayaanu gurmada ugu samaynay welida faraha lagu hayaa shaqo fiican ayaana socota hay-adaha caalamigahba runtii iyagoo soo gurmadeen dhowr xaali kada waa geynay dowladda federaalka xiriirka loo keentay aad iyo aada arrimahaasi waxa weeye ay gurceel saafi qofkii joogay meel dagaalka dhacay obaaka waxa weeyaan waxa ka muuqata diido iyo wanaag aada u sarreeya ilaahayna hoosaadiya leedahay marka waa arrin aada iyo aada u wanaagsan waxaan rabaa kale inaan dadka u sheego caxda joogi sida loola socdo ti dagaalada socdeen waxa aada loo baahiyey in magaaladu ay burburtay geeduna ay aada u fara badan tahay waxaas markaa nimid baartaanna la sameeyey aadaa looga yaabay waa wax aada u kala duwan runtii magaalada way kooban tahay beelaha wax gaareen isbitaal qabiile oo kale waa burburay beelaha kale waxay ku sugan yihiin wixii la sheegay aada bay uga nastahayin hawaab gaarin lakin aada bay uga nastahayin xagga geerida labada dhacba markii loo kuurgalay meelaha ayna cadood baahiyeen runtii aada ugu hooseeyaan dad sacaba oo halkaas ku dhintada ayaguna aada iyo aada u hooseeyaan ama waxaa dhihi karaa ma jiraanba wax la bilaqaystay ama wax wax gaareen oo dhaqaalaha iyo hantida dadku ayaguna ma jiraan markii aanu meesha tagnana aadaan aftaasi qoyaabnay uguna maaragtay aadaa ugu faraxday sida wax siyan wasiir wax tirakoob ah ma haysaan geerida halkaasi ka dhacday dhinacyadii dagaalamaya hadday noqdaan iyo shacab wax tirakoob ah la sameeyey oo ma jirtaa sideeda horta dagaalka markii uu qarxay dadka shacabiga magaalada waa ka baxeen maalinta kuwaad oo dagaalku qarxay dhalinyaro yaryar oo ku arkay dukaamada iyo meelahooda inay ilaaliyaan ayay joogaan iyaguna dadaayiy dadka midnima waxaama gaarin suuxi dambana dhabaartood ba inay magaalka baxaan oo waabahay way ka baxeen looga sheegay inaan geerida sacab dadka sacbiga ay tahasiido tahay dhinacyada dagaalada ayaga laftigoodu
duwan ee wixii hore dhaweyd tirkob ah hebel ruuxantii baan waa dambaxay laakiin nambar ahaan aad iyo aad ugu hooseysaa wixii lahayd.